kusoo dhawaada warka habeen ma aclan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaan subscribe saarkum beelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeen jimcaha ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi ah ciidamo lagu hareereeyay xaafadaha musharaxiinta ay ka degan yihiin magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa caawa ka soo baxaya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in gebi ahaanba halkaasi uu ku weeraro musharaxiintaas ahaatee musharaxiinta ayagana kama yareystaan oo ciidamo aad u fara badan ayay soo dhaweysteen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa saaka lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo lasoo dhoobay wadooyinka qaar gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee soomaaliya 2020-ka doorashada dhacaysa ciidamadani ayaa lagu soo waramayaa inay isku hareereeyeen xaafadaha u dhow hotel jaziira oo saldhig u ah hogaamiyaasha mucaaradka dalka meelaha lagu arkayay ciidamadaasi oo ah kuwa harmacad ayaa waxaa ka mid ahay laamiyaraha soobe wadada ceelqalow macruuf somali airland iyo sidoo kale jidcadde walba ee ka soo bilowda eena dhaca dhanka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho xaafadahaasi waxaa intooda badan degan musharaxiinta sida madaxweyneyaashii hore xasan sheikh maxamuud sheikh shariif sheikh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka xasan cali kheyre iyo siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhinaca kale xildhibaan mahad salaad oo ka mid ahay golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta magaalada muqdisho laga dareemayey mahad salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu ciidankaasi u diray guryaha musharaxiinta madaxweyne farmaajo islamarkaasina uu isagu qaadi doono mas-uuliyaddeeda ciidamada farmaajo saakay u diray guryaha musharaxiinta cawaaqib xumada ka dhalata mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaadi doona ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad dhankiisa kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sababta ku sheegay in la doonayo in laga hortago xuska 17 December oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xaruntii xisbiga wadajir sannadii 2017 islamarkaasina dad badan lagu xasuuqay waa sannadkii labaad ee shacabka muqdisho wadooyinka laga xiro iyadoo laga hortagayo xuska 17 December lagu xasuuqay xisbiga dad ka mid ahi ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame arrimahani ayaa kusoo aadaya xilli inta badan musharaxiinta mucaaradka ay kusii jeedaan magaalada nairobi oo ay shir kula yeelan doonaan madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa caawa ah meel kasta qori iyo ciidan ayaa taagan islamarkaasina xaaladda ayaa aad u kacsan lama oga ciidamada harmacad inay si toosa u weerari doonaan guryaha musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina ay soo xiri doonaan hase ahaatee haddii ay arrintaasi sameeyaan waxaa jiro ciidamo gaar ahay oo musharaxiinta qaar ay haystaan sida madaxdii hore dalka xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed islamarkaasina xataa haddii ay guryahooda ag tagaan waxaa hubaal ahay halkaasi inuu dagaal xooggan uu ka dhici doono dagaalkii mar dhacaana uusan istaagni doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa ah qori qori ku taag dhinaca kale madaxweynuhu dalka waa timid waad ugu dartay ee ha ugu sii darin musharax afka furtay wasiirkii hore warfaafinta daahir maxamuud geele oo haatan ah musharax madaxweyne oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay ciidamo ay dowladda ku daadisay aagga mucaaradka iyo jidadka magaalada muqdisho musharax daahir ayaa eedayn kulul u jeediyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo uu sheegay in dowladdiisu ay caburisay shacabka iyada oo beegsi gaar ahna ku haysa siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu xusay in ujeedka ka dambeeya in dowladda farmaajo ay wadooyinka xirto ay tahay sidii dalka ay uga abuuri lahayd khalalaase siyaasadeed iyo degenaansho la'aan sida uu hadalka u dhigay magaalada muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad u qalafsan oo waa arrin dowladda soomaaliya ciidamo jidad ku goyso iyada oo arrinkaasi uga jeedo khalkhal siyaasadeed iyo degenaansho la'aan ka abuurta dadka nolosha lagu sii dhibo ayuu yidhi madaxweynuhu dalka waa timid waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale ayuu yidhi daahir maxamuud geele oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweyne ma dhihi doontid maalinkaad xilka ka degi doontid dalka qalalaasu siyaasadeed kama jiraan mid amni kama jiro mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaa waayey oo dibadda jiro ma ay jirto ugu dambeyntii waxa uu taliyaasha ciidamada ugu baaqay inaysan u hoggaansamin amar kasta oo ka dhan ahi xuquuqda shacabka isagoo carabka ku adkeeyey xuquuqda muwaadinka oo lagu xadgudbo ay ka mudan tahay xuquuqda madaxweynaha qaranka lagu xadgudbo amarka qaldan lama fuliyo ayaa leeyahay taliyaasha ciidamada xoogga dalka soomaaliya daahir maxamuud geele wuxuu baaq u diray shacabka soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay u soo samreen dhibaatooyin kala duwan iyo in la helo dowladnimo
ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaki xiray inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyada oo lagu soo daadiyay isgoysyada muhiimka ah ee ku yaala caasimadda askar ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub si kastaba xaaladda Muqdisho ayaa maanta ilaa caawa mid kacsan ah iyada oo maalin ka hor ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac waxaana jira dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ahi xog xasaasi ah ciidamo aad u fara badan oo soo galay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in mucaaradka musharaxiinta ay ciidamo aad u fara badan soo gashteen magaalada Muqdisho si ammaankooda ugu ilaaliyaan islamarkaasina haddii madaxweyne farmaajo uu boobo halkaasi tallaabo kaga qaado sida ay ogaatay calansida media waxaa magaalada Muqdisho soo galay boqolaal askari kuwaasi oo ka yimid deegaano ku yaala gobollada shabeellada dhexe iyo xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa u sheegay in ciidankani ay habeenadii lasoo dhaafay soo galeen Muqdisho waxayna degeen ilaa saddex fariisin oo ku yaala waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood maleeshiyada soo galay magaalada Muqdisho oo aada u hubeysan ayaa la sheegayaa in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culculus iyo midka fududba ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga ugu amar qaataan qaar ka mid ah ciidanka oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya ayaa talaadadii lagu arkayay dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho ee dowladda looga soo horjeeda kuwaasi oo dhoolo tus cad u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasina dagaal yar oo halkaasi ka dhacay wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku yimaadeen dalab dhanka mucaaradka ahi isla markaasina la sheegay in lagu ilaalin doono dhaqdhaqaaqyo ay maalmahan Muqdisho ka bilaabi doonaan mucaaradka musharaxiinta madaxweynaha u taagan kuwaas oo sheegay in ay u cabsadeen ammaankooda iyo in ay tallaabo kaga qaadaan madaxweyne farmaajo haddii uu boobo doorashada mucaaradka ayaa horey jeneraal indhacadde iyo jeneraal koronto ugu magacaabay inay sugaan amnigooda manacadda haddii ciidankani ay qayb ka yihiin arrintaasi magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in ay lugaha la sii galayso colaad iyo isku dhacyo waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay intaasi ka sii adkaato haddii aan xal degdeg ahi laga gaarin qabashada doorashada si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaa iminka la sheegaya in magaalada Muqdisho duleedkeeda iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha ay degan yihiin isla markaasina diyaar ay u yihiin in la amro oo keliya si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi aysan u fiicnayn dhinaca kale shacabka magaalada Muqdisho cabsi iyo walaac xooggan uu la soo darsay shacabka magaalada Muqdisho ayaa aad ugu walaacsan in magaalada ay ka dhacaan rabshado iyo banaanbaxyo sababi kara isku dhacyo ay waxyeello ka soo gaarto dadka shacabka ahi qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho gaar ahaan banaanbaxyo rabshado wata waxa ay sheegeen shacabka in xilligaani aan loo baahnayn in magaalada laga abuuro qalalaase waxa ayna ugu baaqeen siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka in shacabka korkooda aysan ku kor dagaalamin ayna raadiyaan xal kale oo nabadeed cabsi xooggan iyo walaac ayaan ka qabnaa in magaalada ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata oo la mid ahi kuwii isniintii ka dhacay Muqdisho magaalada diyaar uma ahan xilligaani rabshado iyo dagaal waxaana leenahay ragga ishaya in si kale arrintaani ku xalistaan eeyaanan noola horseedin colaad dambe ayuu yiri oday ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata oo dowladda looga soo horjeedo waxaana banaanbaxyadani abaabulaya siyaasiyiinta mucaaradka ahi gaar ahaan musharaxiinta ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa sheegaya in maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish oo abaabulaya banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweyne farmaajo oo qasab ah dadka shacab ahayna lacag loo qaybinayo si ay taageero u muujiyaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay arrinta kusoo cusboonaatay magaalada muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa si adag uga hadlay xirnaashaha jidadka muqdisho oo saaki lagu waabariistay shacabka ku dhaqan caasimadda kadib markii lagu soo daadiyey ciidamo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka ku sheegay inay tahay sanadkii labaad oo la xirayo jidadka iyada oo laga hortagayo xuska 17-dii Diseembar oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga wadajir sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamad badan la dhigay goobo kasta oo lagu tuhmayo in lagu qabanayo baroordiiqda dadkii lagu dilay weerarkaasi sida uu hadalka u dhigay waa sanadkii labaad oo shacabka Muqdisho waddooyinka laga xiro iyadoo laga hortagayo xuska 17-dii Diseembar waxaa ciidan la dhigay goobo kasta oo lagu tuhmayo in xuska lagu qabanayo
wada kastana waa la xiray ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale wuxuu intaasii raaciyay madaxweyne farmaajo isaga ayaa amray xusuuqa isla markaasina diidan xusuusta iyo baroordiiqda xuska uu dhacaya ee madaxweyne shacabka wadooyinka u fur dhinaca kale warar soo baxay ayaa sheegaya in sababta loo xiray wadooyinka ay tahay in la qaban doono dibadbaxyo lagu taageeray dowladda Soomaaliya sidoo kalena laga cabsi qabo inuu dhaco mid kale oo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo dowladdiisa si kastaba ha ahaatee Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad adag iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka ahi